Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Hi asxaabta, waa idin salaamay. Magacaygu waa Nick. Sidoo kale waxaa jirta gabar la yiraahdo Maria Darisa ahayn. Hadda gabadhan waa jeclaaday, laakiin nin xun oo indhoola nafta ay keenay. Gabadha mar walba soo hor istaaga wuxuu ku leeyahay waddada i dhaafsi. Bahalka ookiyaalaha weyn oo timaha booshka leh waaba nacaaw. Gabadhan qurux leedoo rabaa inuu iga dulqaado, xamaandhooca kali jirin. Maalintii dambe Maria waxay aaday booliiska, waayo waxay ka shakisay ninkii indhoolka ahaa. Ninkii indhoolka ahaaba ileen maskaraati uu xirnaa, asaga ma ahayn qofkii. Oo indhoolba ma ahayn ninkan quruxda badan uu ahaa. Ninkaana gabdhaha intuu soo xero gashto ayuu dili jiray, qoortuuna ka siibi jiray intuu indhool iska dhigo. Labo gabdhoodu meesha ka laadi, ma kabaan hilibbaa meesha? Waryaahe, soo bax waryaa, waa lagu xirayaa wasaqaataa cunay. Gabdhaha waa dishaa Soma. 10 sano xariga, jiiskiisaa la baaray. Sidoo kale waxaa la arkay waraaqadooyin xasuusuu qoray oo ninka dembiile weyn uu ahaa. Haddaba Maria maalintaas haddii raaci lahayd maxaa ku dhici lahaa? Saacaddan way dhiman lahayd oo sidii hilib camalaa looga soo lalaadin lahaa meeshaas. Ninka madaxa booshka lehna waa dilaaweyn. Asxaabay layga saara, waana ku mahadsantiin daawashadiina. Sidoo kale Holac Somali TV haddaad ku cusub tahay, subscribe dheh oo gambaleelka furo si aan muuqaalo cusub idinkugu soo geliyo.